نحمرني قواريس ميلك الشجع وما أرجن والرورا أو ما إلا رأيس روماليسي ميلوها ميكا غالاو أو هاتين رورا والنشاجي لكن مسافة أنا حجرني مكجران والشباب لراو داتين بدان كروغان دولت يو هاو سادة هايان حكم تاها شباب حكم جيدون يو بك غوري دات أو واي واها ما إلا رأيس نبت قبان بارك جسيسيم بارغا هايتان قوصدة هايان ما إلا رأيس dibaatka hadda ma ku teegan way lana shacabkan ku nool deegaanadan sida hadda biciidamidan garab suurinteen leen garab suurinaada ki dhatin ha gal ha sheega hoobis han jani sin sin dibaatay way waa sida hadda ciidamidan la shaqeeyay tan leen la shaqeeyay may la raay kan zeke shaam sun gura washay wala sin ku qabada laakiin waba wala aba badan sheem wala qarsada ka qarsada aan la leere way waba aad qarsada may la raay abaas lan kar loo boogdeen lamid ata an qareedan nimanka sida hadda baan sheegay tan han sheega warsiin qabadaadiya ciidamadana ma heegan geeyna in iyo may la raaysiin qabadan waraabagaas oo may dhalay maro bir iyo san dhagalaw oo hoolasiin ku wadaa zeka injernasiin ka qaadaw inag hool la zeka ka qaaday bani aadinka zeka ku dhawahayaan awlaada an ku aan tiriyaan si la leen sheegi awlaada an ku aan tiriyaan hoob shaqo noo qarto go'lo koowde waan nin heri mal aragow hadii bani aadinka zeka ku dhawahay walaysin siin helay oo shibleeting may lama gori jeegaado tasas singiro onni haysatan ki hasan dagaal meel kasta ciidamada ma roogan isin roogdan aragaasan madax dhaw soorni kariidan inta soo raasiida un hari aanay weerarnay alaaysan buutan lan feele wala si sidee walba wal mar si sawara wal mar sawara mal kori sidaa internet balas wa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.